madaxweyne farmaajo oo ciidamada qaranka ka farxiyey ballanqaad waxa la u sameeyey ciidamada malaayiin dollar oo abaalmarna ayuu farimaha ugu geynayaa iskuulo caruurtooda lacag la'aan ku dhigtaan iyo isbitaallo bilaasha ayaa ballanqaadka ku jiray. Waa galwaradii warbixinteenna maanta oo degdega kulan xalay dhacay saraakiisha ciidanka oo siyaarar ugu tagay xabiibulmalaayiinkii dhisay iyo farxad xalay laga hoyan waayey xeryaha ciidanka ayaan idin hayna ee sheergaraya xogahan muuqaalka laga tala dhacay oo beji keena galwarada soo falow garaya sidoo kalena youtube keena galwarada tv subscribe soo saar waa hagaag aan ku bilaabo. Madaxweyne hore ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa habeenimada xalay kulan la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ballanqaadi waaweyn ayuu madaxweyne farmaajo ciidamada u sameeyey iyadoo ballanqaadyadaasi ay ka mid ahaayeen inuu siinayo lacag abaalmarina sidoo kale wuxuu u ballanqaaday inuu kala shaqaynayo dowladda madaxweyne xasan sheekh sidii ciidamada loogu dhisi lahaa goobo waxbarasho oo ay caruurtooda wax ku bartaan oo iyaga u gaaray iyo sidoo kale isbitaallo lagu dabiibo kooda soo dhaawacma. Madaxweyne farmaajo saraakiisha oo la kulmay waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka jeneraal odawa yuusuf raage iyo sidoo kale saraakiil ay ka mid ahaayeen jeneraal cabdixamiid maxamed dir oo hadda haysta ciidamada badda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo kulanka uu ciidamada la yeeshay oo lasoo agaasimay islamarkaana ay kasoo shaqeeyeen qaar ka mid a saraakiisha ka shaqeeya qeybta ololaha ee madaxweyne farmaajo ayaa waxaa saraakiishan loogu ballanqaaday in madaxweyne farmaajo uu garab istaag u muujinayo inta ay dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud jirto. madaxweyne farmaajo ayaa sheegay inuu wada barsaysi ciidamada lagu sii horumarinayo oo dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka kaalmaynayo iyadoo loo soo xiri doono mashaariic caalami oo ay ka mid yihiin tababaro heer sare ah oo dowladaha dunidu ay bixinayaan. sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in qoondo u gaara ciidamada saraakiisha iyo saraakiil xigeenada uu diyaarinayo. waxa uu sheegay inay dowladda ku boosh garaynayaan in ciidanka mushaarkooda aanay waxba iska dhimin oo bil kasta waqtigii loo diri jiray ay gaarto. ciidamada ayaa bilihii lasoo dhaafay si weyn uga walwalsanaa inay wajahaan mushaar la-aan baahsan oo soo wajahi karta haddii dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay dakhliga dowladda si qaldan u maareyso arrintaas oo ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda ay walaac xoogan ka qabeen. warar kala duwan oo soo baxay ayaa sheegaya in khasnadaha dowladda ay faaruq yihiin bishan oo bilaha soo socda laga cabsi qabo in mushaarka shaqaalaha rayidka iyo kan ciidankaba ay wax weyn iska bedeli doonaan. warar kala duwan hadda aan helin ayaa sheegaya in qaar ka mid a wasaaradaha dowladda federaalka shaqaalaha ka tirsan aan mushaar la siin bishan, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, shaqaalaheeda wax mushaar ma qaadan sabab la xiriirta in dakhliga dowladda soo garay bishii lasoo dhaafay uu yaraa. waxaa isku soo aaday dowladda xasan sheekh maxamuud oo cusub iyo dakhliga dowladda oo yaraaday waxayna arrintaasi tuhun badan gelin kartaa xan magaalada ugu jirta madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ahayd in shaqaalaha dowladda mushaarkooda aysan heli doonin haddii uu xilka la wareego. wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale biili ayaa marinimadii shalay hortegay golaha baarlamaanka isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad ku saabsanayd sida loo maareeyo dakhliga dowladda. sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey xisaab xirka dowladda madaxweyne farmaajo isagoo sheegay in bilkasta soddonkeeda ay geyn jireen waa bisha afaraad soddonkeeda sanad walba ay geyn jireen dakhliga dowladda usoo xarooday iyo xisaab xirka halka lagu kala bixiyey. xilligii dowladda madaxweyne farmaajo ayaa si weyn looga ammaanaa inay ka shaqeyday arrimaha dhaqaalaha iyadoo aanu dhicin wax musuq maasuqa, sidoo kale musuq maasuq ka dhacay gudaha wasaaradaha ragii geystay iyagoo saraakiil dowladda ka tirsan ah maxkamadda lasoo taagay qaarkoodna la xukumay. waxyaabaha dowladda madaxweyne farmaajo lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa mushaarka ciidamada oo si joogta loo bixinayay, shaqaalaha dowladda oo ku kalsoonaa mushaarka ay qaataan qaarkoodna loo kordhiyey, iyo sidoo kale baarlamaanka xubnaha ka tirsan oo hal bil aan wajihin mushaar la-aan halka dowladihii madaxweyne farmaajo ka horreeyey baarlamaanka waqtigiisa dhammaan jiray iyadoo xildhibaan walba ugu yaraan 2 bilood ama 3 bilood oo dowladda ku leeyahay. saraakiisha ciidamada dowladda soomaaliya ayaa loo sameeyey tababare caalamiya iyadoo hoggaankooda laga dhigay dhallinyaro, waana midda kaabta in dowladda madaxweyne farmaajo iyo ciidamadu ay wada shaqeyn xooggana dhex marto. al-shabaab ayaa laga sifeeyey deegaano badan oo dalka ka tirsan intii dowladda madaxweyne farmaajo dhisnayd. waxyaabaha loo aanaynaya waxaa ka mid a in dhallinyarada wax soo baratay ay ku biireen ciidamada sababo la xiriira in moraalkooda uu dhisnaa. dhiirigelin joogta ayaa loo sameyn jiray, tababar caalamiga ayaa dalalka dibadda lagu soo siin jiray, waxaana lagu soo dhoweyn jiray dalka si wadaneydu ku dheehantaho. waxyaabaha ciidanka qalbiyadooda wanaajiyay waxaa ka mid ah in dowladda ku dhiirigelin jirtay wadaniyadda, iyadoo dowladda soomaaliya ciidamadeeda aysan ku jirjirin gabdhaha ayaa sannadihii lasoo dhaafay si weyn waxaa uga soo biiriyey gabdhaha doonaya inay ka shaqeeyaan
howlaha ciidanka isla markaana ay noqdaan saraakiisha ugu sarreeya ee dalka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed gabar ayaa mas-uul ka ahayd. Taasi waxay dhiirigelisay in gabdho badan ay isku dayaan inay ciidanka ku biiraan iyadoo tababar gaar loogu soo sameyn jiray dalalka dibadda, gaar ahaan dowladda Turkiga oo Soomaaliya saaxiib loola ah. Tan iyo 2011-kii ayaa qayb weyn ka qaadanaysay tababarka ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamo tiro badan oo gaar iyo 5,000 ayaa dowladda Soomaaliya waxay tababar ugu qaaday waddanka Eritrea, kuwaas oo ilaa hadda ku maqan isla markaana lagu wado in maalmaha soo aadan. Dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hoggaamiyo oo dokumentiyada lagu warrajiyay ay waddanka ku soo celido. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar Dhowaan warbaahinta la hadlay su-aalana laga weydiiyey arrinta la xiriirta ciidankaasi iyo soo celintooda ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ciidankaas dalka lagu soo celiyo, laakiin ay sugayaan inta barasaskooda uu ka dhammaanayo. Wuxuu naqday su-aalo ay warbaahinta weydiisay oo ku saabsanaa in ciidankaasi raxmad loogu haysto magaalada Asmara, maadaama dowladda Eritrea oo Soomaaliya la gashay heshiisa inay ciidamadaas u tababarto. Warar kala duwan oo soo baxay ay sheegayaan inay xujo adag dul dhigtay in ciidankaasi waddanka lagu soo celiyo. ciidamadaasi oo ahaa kuwii ugu hadalhay inta badnaa inta ciidan loo qaaday waddanka dibaddiisa, ayuu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay inay hibad qabaan, laakiin sabab dalka loogu soo celin waayay ay ahayd in xasaradaha siyaasadda ee dalka ka jira ay kacsanayaan. arrintaasina aysan saamixin in waddanka lagu soo celiyo maadaama arrimaha siyaasadda ay ku milmi kareen. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ciidamada qalbiyadooda degay iyadoo arrintaasi uu ku mutaystay mushaarka joogtada ee ciidamada siinayay iyo sida ciidamada soomaaliyeed ee furmaha dagaalka ku sugan uu dhiirigelinayay. saraakiisha ciidamada dowladda soomaaliya hogaamiya oo dhalinyaro u wada badan ayaa waxay madaxweyne farmaajo ugu tageen salaad iyo booqasho, iyadoo ciidamadu dhowaan ay ka qayb qaateen olole gurdhis oo madaxweyne farmaajo baraha bulshada looga arrinayo lacag guriga shacabka loogu dhisayo. madaxweyne farmaajo oo arrintaasi ka dareen celinaya ayaa u yeeray saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed, isagoo uga mahadceliyey sida dareenka iyo xushmadda leh ay barnaamijkaasi kaga qayb qaateen, isagoo sheegay in uu garab istaagnaan doono ciidamada, lacago uu u qori doono si wax looga qabto baahiyahooda gaarka ah iyo kuwooda guud, isla markaana loo dhisi doono iskuullo iyo malcaamado ay caruurtooda wax ku bartaan. sidoo kale loo samayn doono isbitaallo waaweyn oo iyagu u gaara oo lagu dabiibo kuwooda soo dhaawacma, sidoo kalena lagula tacaalo kuwooda bukaanada. dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ayaa hadda waxaa horyaala imtixaan adag oo dhinaca mushaarka ciidanka ah, iyo shaqaalaha dowladda oo sheegay markii uu madaxweyne Farmaajo filada ka baxay iyo qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay in aanay wax mushaar ku lahayn dowladdii madaxweyne Farmaajo. haddii Xasan Sheekh Maxamed uu ku falshilmo inuu bixiyo mushaarka shaqaalaha rayidka iyo kan ciidanka, dowladda Soomaaliya wuxuu markaasi ku qasbanaan doonaa inuu wajaho aado kulul iyo inay shacabku qalbiya nacaan madaxweynahooda oo hadda la xanuunsanaya cudurka COVID-19. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ayaa waddanka Imaaraadka Carabta mar uu safray laga helay cudurka COVID-19, walow ay tuhuno kala duwan oo ku aadan xanuunkiisa soo baxayaan shacabka qaarna iyo qabaa'il inay jiraan waxyaabo badan oo kooxda madaxtooyadu ay qarinayso. shagar iyo xogaan qaybta falada nagula wadaaga aragtidiina, tan iyo kulanti dunbana nabadgelyo.